odayaashan iyo sidoo kale wax garad kan kala duwan oo maanta shir jaraad ku qabtay afafka hore barxadda taalada Sheikh Bashir ee magaalada Burco ayaa waxay eedeeyeen xoogan ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan iyagoona ku dhaliilay in wasiirka iyo sidoo kale wasaaradiisu ay damacsan yihiin inay gabi ahaanba iibiyaan taaladaasi taariikhiga ah ee Sheikh Bashir odayadani oo tilmaamay sidii hadalkooda u dhigan inay hayaan kuwii gacanta ku hayay taaladani ayaa waxa hadaladii kala duwanaay halkaas ka soo jeediyeen kamid ahaa annagu qabiil balaaran meesha taagan waxaanu ka hadlaynaa beerta la yidhaahdo hadii aan lahayd maxaa Shaah Maxamed waxaa la yidhi nima baa weeraray oo Sheikh Bashirna wuu ka dhisnaan jiray taaladiis oo damacay inay ka dhistaan guryo iyo masaajid hadal haya labada geesood masaajid baa ka xiga meesha bagcada labada masaajid baa hareeraha ka xiga oo masaajidkii qadiimka ahaa hore ee Sheikh Ishaaq loo dhisay iyo masaajidka reer Beeteen dhiseen imika waxaa halkaa loo dhaafay masaajid loogu hunguriyay waxa weeye danac wey waa meeshii dhiiga iyagu yiilay ee hantiga iyaga ahayd ee markaanu qabiil nahay ee dhiiga iyaga aan weli laga maydhin uu yaalla wey maanta ninka noogu yimaada wuxuu wadaa xumaanta Soomaalida iyo xumaanta qabaa'ilka iyo xumaanta iyaduna sii taabanaya wey waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha أحمد محمد محمد سيلانيو وو أوكي هاي ميشاس وو ميشي حاجي شاما واتياري قال لك غير تشري أنا يقول لي حشي وعباه الضبابة هايستا يا أريك يسال لك غير تشري حريها هل كاعد إمكا سيرن يلا اسكو هايستو أنا لا نهاي أسالها دولة دا سيسي إنجليز كي باسيي دولة دي فقشاي نفشي باسيسي فمال الأنبا كسوى قادي وحال كا كدعي مدحوينو وو أوكي madaxweynihii uu ka horeeyay uu ogyahay waxaanu leenahay waanu leenahay mulkiyad bay leedahay agoon baale maanta waxaa u soo shaar gashaday oo isidii maanta daba gooso Cali Mareexan oo wasiira kamuu fekerin reerku ka dhashay iyo kaanu ka dhalanay meesha wixii yiil waad ogtahay haw noqon haan gurayn masaajidna laga dhisi maayo waxaanu sheegaynaa madaxweynaha waa aad baanu kuu salaamaynaa adiguna meesha waa tegin wadigaaba waa tegin reer Burcaad ahay waxaanu doonaynaa meesha inaad wax ka qabataa nin baa shaar u gashaday wasiirnimadii u gashaday ninkaa wasiirka Cali Mareexan la yidhaahdo ee Burco oo dhan waddanka Soomaalilayn u qaatay balood balood u iibsaday balood balood ee dowladda dumiyay guryaheedii ciidamadu lahaayeen ee baloodhaystay ee iminkana doonaya meesha agoontu leedahay ee afarta dhinacba masaajidda ka xigaan masaajidu ugu dhuunto doonaya inuu qaato oo ku mulkiyo iyo guryo oo iibsado waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabtaa waxaanu leenahay meesha xaaji jaamac miyateyn lahaa dowladdii afweynay ogeyd ee uu ka dhisay markii uu yidhi laga dhisi maayo haddii taalo laga dhisaayo in Cabdalla Xasan laga dhisi maaye waxaa laga dhisayaa Sheikh Bashir baa laga dhisayaa ee aanu ku wada hadalay ee la isku qabtay ma aha meel dadweyne Sheikh Bashir iyo anaguna waanu ku heshiis ku ahayn taalada ilma Sheikh Bashir waxaanu leenahay maanta Soomaaliland uma baahna dhibaato waxaanu leenahay odayaashii beesha marka aanu nahay ha laga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waad waqti wacan baad maraysaa Soomaaliland magac baad ku leeday waad ka degaysaa soddon cishaa ku hadhay meeshaas yaan la isku jisceenaa amar ka soo saar wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta iyo Star TV.